mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silbiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista, ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaradka ah u cidiyo wadani, waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay siteen boorar iyo siidi oo keliya. Nabad baanu dareenkayga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad dool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajugleyn iyo isortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaradka ahi waxay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha allahuna waqti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa sidan: gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaas Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiilsheer ku fadhiya oo curyaan ah, oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto. Ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Soomaaliland baa Ilaahay samir iyo imaanay naga wada siiyay. Dhaawacana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sari ah. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa xukuumadda waqtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabeeyey baa mas-uuliyadda iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa mudaharaadku. Ilaa xukuumadda lagu soo celiyo xaydaabka sharciga wuu socon doonaa. Ilaa 13-ka Noofambar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaradku waxa uu hadda u bilaabmaya shirar masiiri ah oo dalka in lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaanu idin la wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiya adeega isgaarsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda aasaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la dul dhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u turaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadeysan. Waan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Xamarji. Waa markii labaad mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotay. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay. Waayo muamarad ahayd
كدي مركو كسود دقينا الله حلاي داو عن اللوجيست وعكلو الحين إلا بقول قف ومواطنين أيقونا وقدم بين وحن شعبك السومال لنلو داقية إن وركي حلاي محمد كاهين وها بين أبور أن صلي يرهتون اللهين من أمركي كوهد أمال بعض ee war beena umada la soo hor fadhiisto ama isla soo hor taago waase maanta cadaatay inuu warka ku xalaashanayay dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaarsiiyay maanta iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh